24 أبريل 2021 shir jiraayid oo Muqdisho ka dhacay oo Guutaale iyo aan wada joognay ayaan ka sheegay weerar cusub oo saxaafadda ku bilowday inuu bilowday maalinkaas hal sano laga jooga markii hadalkaas aan sheegnay shirka jiraayid ka sheegnay waa maalintii warbaahinta mustaqbal la weeraray waxa noo muuqatay nooca cusub ee weerarada ay hadda aan ka hadlayno inay soo socdaan laakiin nasiib darro waan isdhiganay oo warbaahinta waxay islahayd waxba isbedeli doono ama xaaladu way fiicnaan doontaa maanta waxaan joognaa oo halkan aan fadhinaa inaan cambaareyno weerar xadgudub ah jirdil loo geystay 4 saxafi oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan ka shaqeynaya gaar ahaan 5 TV iyo Somali Cable TV kaliya waxa dhacay xarig iyo ma ahan xabadka dhulka loo dhigay kaliya maaha inaan isla fahannaa muhiima waxa dhacay waa ciqaab jirdil ah garaacitaan dhiig laga keenay oo u dhiganta ama u dhow nafka qaadis u dhow waxayna mudan tahay ciqaab dalkeenna soomaaliya ciqaabta jirdilka ah 1985 ayaa laga mamnuucay oo la diiday waxa la yidhaahdo jirdilka xaq waxaan u leenahay in arrintaas dacwad ka sameyno haddii dacwadeenna gudaha ay ka socon weysana aan bannaanka geyno gaar ahaan maxkamadaha xuquuqda aadanaha ayaa arrintaas qaadi kara laakiin waxaa loo baahan yahay dhibanayaashu inay arrintaas diyaar u yihiin oo ay iyagu xaqooda daba joogaan xaq ninkii leeyahay daba socdo ma lumaayo laakiin haddii dhibanihii ama uu cabsanaayo ama uusan rabin ama uusan fahamsanayn micnaha cadaaladda way adkaanaysaa in cadaaladda loo raadiyo bahda warbaahinta meesha fadhiisa waxay ka midaysan yihiin si wada jir ah sidaad maqlayseen inay cambaareeyaan weerarkaas jirdilka ah tacadiga ah xariga ah xorriyad ka qaadka ah karaamadilka ah loo geystay 4 saxafi 16-kii bisha iyagoo shaqadooda gudanaya oo soo tebinaya dhacdo maalintaas magaalada ka dhacday oo bulshada soomaaliyeed muhiimad weyn u lahayd khamiistii waxaan ka qayb galay barnaamij dood ah oo afhayeenka booliisku uu igula jiray wuxuu ka sheegay shir jaraa'idna maalintii ka horreysay uu ku sheegay in dadkii dhibka geystay la xiray waxaan rabnaa inaan hadalkaas beenino oo aan sheegno wararka barobagaandada ah ee warbaahinta la marinayo oo mararka qaarkood isla warbaahinteenna ay tabinayso in hortel aad looga fiirsado ninka dhibkaas geystay waxaa la yidhaahdaa fanax waa taliyaha haramcad magaalada uu joogaa lama xirin mana ahaan wariyaasha in lagu maarta dareenkooda lagu dejiyo warar been abuur ah waxaa ka horreysay weerarkii mustaqbal oo isla taliyahaas uu fuliyey horena aan loogula xisaabtamin tacadiyadu waa badiyihin waan isdul saarmayaan keliya kuma filna inaan inta cambaareyna kala tagno waxay u baahan tahay ficil kale ficilkaasna wuxuu noqon karaa midka sharciga ah waxaan soo jeedin lahaa oo aan ka codsanayaa bahda warbaahinta in arrintaas loo midoobo oon loo kala harin dhibanayaashana xaqooda lagu raadiyo maxkamadda haddii maxkamadaha gudaha aan ka weynana aan u gudubno tallaabada ku xigta oo ah maxkamadaha dibadda aan u gudubno waxaa ogtihiin in hadda breshar uu socdo dowladaha taageera soomaaliya gaar ahaan kuwa booliiska iyo amniga ay wadaan breshar weyn dhacdooyinka ka dhacay hirshabeelle meeshay tageen waa ognahay weerarka lagu qaaday idaacadda hiiran weyn oo hadda taliyaasha qaarkood isla xisaabtankood uu socdo barnaamijyada booliisku lagu taageeraya laftirkooda aan ku qasabnay in dib loo fiiriyo tan muqdishona taas kama duwana haddii muqdisho gudaheeda aan ku weyno xaqa iyo cadaaladda aan ku weyno maxkamadaheenna ay wax noo qaban waayaan aan raadsanno xuquuqda aan heli karno ee noo ogolaanayo sharciga caalamiga ah ee maxkamadaha bannaanka wax uga raadsan karno waxaana loo baahanyahay in dadka dhibanayaasha arrintaas ay nagu taageeraan oo ay iyaguna xaqooda qayb ka yihiin intaas waxaan raacin lahaa aan kusoo gabagabaynayaa midnimada maanta meesha ka muuqata in la joogteeyo waxaa loo baahan yahay agaasimayaasha madaxda warbaahinta inay ogaadaan in wadahadal hoose aan waxba lagu helayn marar badanay dhacday waa soo laabatay maalmihii u dambeysay socotay arrintaas waa inay dhammaataa xuquuqda wariyaha laga galo marka ugu horreysa isagaa iska leh marka ku xigta warbaahintii laga galaa iska leh marka ku xigta saxaafadda soomaaliyeed iska leh marka u dambeysa shacabka soomaaliyeed ee warbaahintaas la socotay ama xogta heli lahayd ayaa iska leh marka xuquuqdu way isku xirxiran tahay waayna kala horreysaa aan fiirinno dhammaan xuquuqda dhinacyada ay ka kooban tahay wadahadalladan hoose oo la leeyahay waxaa loo tagaa taliye heblow iyo waana loo yeeri walaalayaalow aan iska dhaafnay xuquuqdooda aan raadsan annagaa soo tijaabinay waana aragnay waana ku guulaysanay guushana waa dhowd aad iyo aad u mahadsantihiin ila xasuusnow inaad ilaaliso naftaada qoyskaaga iyo dhammaan bulshada oo dhan marka aad joogto meelaha dadka ay ku badan yihiin waa xilligii laga adkaan lahaa covid-19
waa markii aad qoyskaaga ka ilaalin lahayd cudurkan dilaaga ah. Waana waqtigii la xusuusan lahaa in laga badbaado COVID-19 marka dad badan hal meel la isugu keenayo. Duruufaha qaarkood waa laga yaabaa inaad u baahato inaad joogtid meelaha dadka ay ku badan yihiin, sida xafladaha sanadguurooyinka, ciyaaraha amaba kulamada doorashada. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad xasuusato oo aad qaadato tallaabooyinka aad uga badbaadi lahayd COVID-19 naftaada, qoyskaaga, asxaabtaada iyo bulshada. Ku farxalo saabuun iyo biyo joogto ah, xiro afxirka, ha joojin inaad ilaaliso kala fogaanshiyaha, ka fogow dadka kale ugu yaraan 2 mitir, ka ilaali gacmahaaga inaad ku taabato wejiga ama meelo kale, qaado tallaalka COVID-19. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarumaha iyo shaqaalaha caafimaad ee kuugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay'adda UNICEF.